saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada somalilan ay wajahayaan gurmad xumi iyo sidoo kale in gebiy ahaanba saadkii uu ka dhammaaday waxaa sidoo kale ay si toosa u sheegeen in ciidamada lagu qasbay in ay gadaal uga soo baxaan fariisimaha markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada dadka deegaanka ayaa muuqaallo ay baahiyeen oo buuraha gudahoodah waxay sheegeen in gebi ahaanba saldhigyadii ugu muhiimsanaaye ciidamada somaalilan ay gacanta ku dhigeen sidoo kale qaar kamida, yyan, digyan, da, da, ay ka mid a buurihii ay ku dhuumaalaysanayeen ay hadda ku sugan yihiin waxa sidoo kale ciidamadan ay soo bandhigeen sawirada iyo sidoo kale muuqaalada dhaawacyo iyo meydad ay gacanta ku dhigeen walow aan si toosa loo baahin karin sababo la xidhiira anshaxa haddana waxay sheegeen in guulihii ugu horreeyey ay gaareen sidoo kalena ay rajaynayaan in dagaalkaba ay soo afjaraan iintaaan salaada maqrib la gaarin amaba maalinta beriha ay si toosa usoo afmeeraan dadkii ugu dambeeyeyiyo siyaasiyiintii ugu dambeeyey ee ka tirsanaa somalilan ee beesha dhulbahante kasoo jeeday ayaa si toosa xilalkii isaga casilay waxaana keliya ku maqan dhankaas iyo somalilan xubno kooban oo kasocda dhanka beeshaasi indo indho iyo sidoo kale coore oo labadaba aan macno badan lahayn marka la fiiriyo siyaasada somalilan iyo deegaanka ayaa ku haray dhankaas iyo magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan fikraddeeda iyo sidoo kale garab istaaggeeda dad badan waxay diirada saarayaan islamarkaana ay isha ku hayaan qaabka ay doonayaan in loo wajaho xaalada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool arrintan ayaana u muuqatay inay tahay mid saameynteeda leh marka la fiiriyo dagaalka ka socda gobolkaasi iyo sidoo kale isbedelada dhanka maamulka ee horyaalla odayaasha dhaqanka beesheysa ayaa hadda waxay sheegeen muuse biixi inay ku cadaadinayaan in gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxo gobolka sool isla markaana ay sicad ugu sheegayaan in meesha laga saaro wax walba oo la xidhiira tillaabooyinka gobolka soola looga saarayo ciidamada maamulka somalilan arrinta ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid saameynteedale islamarkaana niyajab weyn ku noqonaysa musabixii iyo sidoo kale xukuumaddiisa xukuumadda somaalilan iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin xukuumadaha kale ee deegaanada ayaa waxay hadda u muuqdaan inay wajahayaan culaysyadii ugu badnaa taas oo meesha ka saaraysa caqabadaha kala duwan ee dadka deegaanku ay wajahayaan dad badan ayaa waxay isha ku hayaan magaalada laascanood iyo sidoo kale dagaalada ka socda waxayna taas muujinaysaa sida dadka deegaanku ay hadda ugu midaysan yihiin in dagaalkaasuu sii socdo garaad jaamac garaad cali oo ka mid ah dhaqanka deegaanka ayaa waxa uu si cad u sheegay in marnabo aysan aqbali doonin in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada deegaanka ayaa horumarno la taaban kara ka sameeyey saacadihii ugu dambeeyey dhankaas iyo dagaalka ka socda qeyba ka tirsan magaalada lascaanood duleedkeeda waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay riixeen ciidamada somalilan ee agagaas ku sugnaa ciidamada somalilan ayaa ilaaiyo hadda waxay soo dhaafila yihiin buuraha waxaana jira muuqaallo ay baahiyeen ciidamada dadka deegaanka oo si toosa ay ugu dhex marayaan buuraha iyagoo sheegay in ay horumara la yaqaan ka sameeyeen guud ahaanba dagaalkaasi waxaa sidoo kale gudaha magaalada hargeysa iyo magaalooyinkale oo borama iyo sidoo kale brca y kamid tahay ka bilowday in si toosah loo bartilmaameedsado dadka kasoo jeeda gobolada s s c ama sool sanaagac kuwaas oo la sheegay in qeybtood la handaday kuwa la dilay uwana dhibaato dhaawacyaal loo geystay ciidamada somalilan ayaa sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ay xirxireen siyaasiyiin iyo dhallinyaro kasoo jeeda deegaanadaasi magaalada hargeysa waxaa lagu dilay arday wax ka baranayay oo kasoo jeeda dhankaasi magaalada garowe ee caasimada dowlad goboleedka puntland qaar ka mid a dhallinyaradii uu wax la baranayay magaalada hargeysa kusugan ayaa barahooda bulshada si toosa ugula wadaagay dadka in wiilkan la dilay waxayna sheegeen in magacxumo iyo sidoo kale gunnimo ay tahay in si toosa loo dilo wiilkan islamarkaana loo beegsado taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid banaanka soo dhigaysa sida dhinacyada kala duwan ay cawaaqib xun uga fili karaan dagaalka ka socda magaalada laascarood ee xarunta gobolka sol waxaa sidoo kale lasoo weriyey magaalada booramah ee xarunta gobolka owdan halkaas in si toosa loogu beegsaday isla markaana lagu tooreeyey dhallinyaro la sheegay inay wax ka baranayeen oo kasoo jeeda gobolka sol dhallinyarada ayaana waxaa la sheegay inay beegsadeen dhalinyaro kale oo reer somaalilan taas oo muujinaysa in somalilan marka ay ku jabtay dagaalka ka socda dhankaas iyo magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool ay si toosa hadda u bilowday in ay beegsato dhallinyarada wax ka barata magaalooyinkaasi waa magaalooyinka somalilan ee ka soo jeeda gobollada sool sanaag ioyacb adna aadan oo kasoo jeeda deegaanadaas ayaa waxay si toosa xala u sheegtay in gebi ahaanba dhulka la dhigayo magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxayna sheegtay inaan loo baahnayn in ciidamada somalilan ay si toosa gudaha ugu galaan magaaladaasi taas beddelkeedna loo baahan yahay in madaafiic lala dhaco ciidamaa dadka deegaanka iyo sidoo kale magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool taasoo bannaanka ay soo dhigeen isla markaana ay meesha ka saareen wax walba oo la xihiira dadka deegaanka iyo qaabka ay doonayaan inay u wajahaan xaalada magaaladaasi oo si toosa hadda uga niyatabtay tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo ayaa waxay sheegtay islamarkaana ay shaacisay in ay ka doorbidayaan dadka magaalada lasacaanood ee xarunta gobolka sool in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan waxay sidoo kale adna aadan ka dalbatay in xaaladda la dejiyo islamarkaana madaxweyne muuse bixi xaaladda nabadgelyo uo ku dhameeyo garaadyadanah lala fariisto islamarkaana wax laga weydiiyo deegaanada ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale qaabka nabadgelyadu ay noqonayso dagaalka ayaa waxaa la filaya inuu istaagi doono dhankaas iyo xilliga la tukanaya salaada maqrib taas oo ka dhigan maalintii afraad dagaalku inuu si toosa u istaagi doono ciidamada somalilan ayaa waxaa gebi ahaanba laga hakiyay gurmadkii iyo sidoo kale adeegyadii kale ee soo gaarayay dhankaas iyo ciidamada somalilan waxaana taasi ay ka dhigan tahay niyad jab weyn iyo fashil ku dhacaya dhankaas iyo ciidamada somalilan oo si toos u wajahaya ciidamada dadka deegaanka dhinacyo ka tegay dhankaasi baran islamarkaana gurmadha ayaa waxay si toosa ugaleen magaalada lascaanood ee xarunta gobolka sool halkaasna waxay kula kulmeen garaadka guud ee gobolka sool iyagoo inta badan wa ka weydiinayay xaaladaka taagan gudaa degaada iyo sidoo kalegurmadkaay fiaaandee beesha dulbahanta ayaana waauu soodhaweeyey gurmadkan ka yimid dankaas iyo beesha warsangeni isagoo sheegay in ay wax weyn u talayso marka la fiiriyo xaaladaka taagan deganka iyo sidoo kale aabadaha ay wajahayaan وحل في ليه إن مجال هذا لس عنود جبي هم بلجسه أفشاره والرضع يسيده كل دجال هذا كسر بنان سيدع عقب هذا أيوة كل الدول أي وشي دونان دت كديجان كأويس كاشنية يسيده كل إن كل أو مامل كبن يعني. أو كم على كسر أي هدا ين كذا كده بنان وحين سيدته سوق قادة تجوان أي وجر يسيده ك أما سول سنة جاي يدو جر مت وكده كاس مجال هذا la qaaday ayadidhaawacyada ayaa lagu dabiibi doonaa magaalada muqdisho haddii ay cuslaadaanna waxaa loo qaadi doonaa wadamada ay saaxiibka yihiin soomaaliya ee ka taageera dhinacyada garabisaagga dhanka caafimaadka waxaana laga yaabaa in loo qaado dhankaas <muchas> iyo wadamada qatar iyo turkiga waxaa sidoo kale lasoo werinayaa in ay qaadi karaan dowlada federaalk somaliya tilaabooyin kale dowlada dhee dalka waxay gabyahaanba mawqifkeed cadaysay markii ay aqoonsatay maamulka qaatumoislamarkaana y soo dhaweysay goaamadii kala duwana e kasoo baxay dadka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku sireeyey dhankaas iyo magaalada lascanood ee xarunta gobolka sool iyadoo si toosa dowladu ay u aqoonsatay in maamulka qaatumo loo dhiso guud ahaanba dadka deegaankuna ay yeeshaan maamul iyaguay leeyihiin ooata arrintan ayaana ka dhigan in gebi ahaanba meesha laga saarayo caqabad walba oo dadkaasi ka horimaanaysa isla markaana ka hor istaagi lahayd in ay dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin wax ugu badana hadda horyaala waa in midnimo ay muujiyaan taasna waxaa la sheegay in hadda si toosa ay uga dhabaynayaan oo deegaanadooda ay doonayaan in iyagu ay maamushaan warqaba t v ayaa idiin soo gudbin doona xogaha muhiimka ee la xihiira dagaalka laascano